guddigi iyo mooshinka in la kala hormariyo waxa la lahaa Soomaaliya waxa tiraahda hal hal xala hal xaraana nirag xalaal ma dhasho marka 97 xilliban ee saxiixay mooshinkan ku jiraa waatan shaqeeyso ama isla golahan oo shaqeeyo oo isla golahan 5 sano laga dhigo oo isla dowladdan 5 sano laga dhigo fikirkaas ma qabanay laakin wili mooshiga waxa ku qoran marka la dhaariyo oo ka dhigan in dawladda soo socota la ay noqon doonto tan hadda waa la soo dhaariyo Soomaan xilbanaanta golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulankii koowaad ee kalfadhiga saddexaad waxa ajendaha koowaad ahay mushin ay keenayeen 97 xilbanaan oo wax ka bedelka dastuurka ku saabsanay dood iyo muran ayaa ka dhashay xilbanaanta xooda xilbanaan Umar Cali wuxuu ka mid ahaa xilbanaanta baarlamaanka waxa uu weydiin doonaa mushinkan ay xilbanaantu keenayeen iyo waxa ujeedada laga leeyahay iyadoo oo jirtuuna in ay xukuumadda gudaha riixayso mudan xilibaan kugu soo dhawaynaa Arsal TV mushinkan maanta la keenay bal noo waran sida aragtaadiga waa dhawahay waa kaaga mahadcelina ugu horan horta waxaan rabaa inaan ku soo xasuusiyo aniga 97 xilibaan ee saxiixay mushinkan ku jiraa waatan asal mushinka jidkii loogu tala galay lama marsiinin waxaa la keenay Febraayo la keenay waxay ahayd in xukuumadda la horke in la horkeeno golaha baarlamaanka in la yiraahdo mooshinkan ayaalo dooda maanta la galay in la galo kadib meeshaas guddi looga dhawaaqay saddex bilood oo guddi shaqeynayay aa waxaa la keenay mooshinka maanta guddiga iyo mooshinka waxaa horeeyay guddiga mooshinka dambe macnaa sharci ahaan waajibay suuragal ma aha marka inay hadda ka shaqeeyaan mooshin hadda la keenay gudigii hore inay ka shaqeeyaan suuragal ma wadankan waxa moodaa extension waxyaabaha oo keenay waa garaneysa anagana waa garaneynaa waxaan qabaa in arrinkan dib loo dhigo in la joojiyo gudigana aysan ka shaqeyn waqti dambana aysan gelin hadii ila raalqan hadii aad ku jirtay xilbanaanadii saxiixay maxaad ugu diintaa waxaan ugu tala galnay markii aan saxiixaynaa aragtideenu ahaa 5 sano ee soo socota in laga dhigo way dhici weeyday haddana waxa moodaaba inay ku sii muuqataba gudigi iyo mooshinka in la kala hormariyo waxa la lahaa Soomaali waxa tiraahda hal xaraana nirag xalaal ma dhasho marka gudigi mooshinkiyanba sax ahayn gudigana kama shaqeyn karo marka waxaan isqaba karnaa moodaa gacan xalaala aa wax meerta la yiraahda baarlamaanka asiga dhexdiisa wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo haddii ay tahay nidaamka uu shaqeeyo haddii ay tahay qaabka ajendaha loo keeno halkan waxaan uga baaqaa gudiga joogtada in ay iska fiiriyaan ajendaha la keenayo baarlamaanka waxaan ognahay madana in ay xilbanaan badan dureen mooshinkan oo ay sheegay in la rabo muddo kursi in xukuumadda iyo golaha loogu sameeyo waxaad noo sheegtay inaad marka hore saxiixday wixii aad marka hore saxiixday laakiin hadda aad qabowdsan tahay ma keliya in uu soo daahayaa mooshinka oo xilligii aad adinka keenteen aan golaha la horkeenin ma sharciga jawaaba mooshinkii aba expire naqday sababtoo ah Febraayo la saax 12-keeda waxay ahayd Febraayo dhexdeeda in la keeno saddex bilood oo fasax la aaday gudiga la sameeyay gudiga shaqeynay shaqo waday gudiga baarlamaanka ba la horkeenin waato ha baarlamaankii iyo mooshinkii iyo gudigii iyo wixii oo dhan is khilaafsan waa in dib loo saxaba laakiin aaminsanta aragtida ah in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo golayaasha muddo kordhin sida laga dhigay iyo sida anaga aan u rabna labay kala tahay anaga aniga waxaan ku fikirayaa aniga fikir ahaanteyda dawladda soo socota in laga shaqeeyo laakiin dawladdan inay shaqeyso ama isla golahan oo shaqeeyo oo isla golahan 5 sano laga dhigo oo isla dawladdan 5 sano laga dhigo fikirkaas ma qabanay laakiin wili mushiga waxa ku qoran marka la dhaariyo oo ka dhigan in dawladda soo socota la ay noqon doonto tan hadda waa la soo dhaariyo Soomaan anaga Soomaaliyana waxaan naqaanaa markii mitir lagu dhigo babac in laga dhigto aniga waxaan qabaa muddo kordhintan iyo arintan iyo ka shaqeynteedaba inay noo yaalin hoola ka badan hoolahan waxaan qabaa inaan hoolahaas kala qabsano ha waxaan u nahay madan xilibaan in dagaal uu ku jiro deegaanada aad matashid oo kale weli xaaladii dagaalkii uu taagan yahay inkastoo uusan dhaqaaq samaynin furimaha dagaalka ciidamadii joogay maalin kasta Al-Shabaab weerar ku soo qaadayaan istaraatiijiyad xumaa muuqata maxaad is leedihiin sabab u tahay in dagaalkii uu miro dhal la yahay ilaa ay hadda uu jiitan ku jiro ugu horeen horta waa dhiirigelinaya ciidamada qaranka oo roobka iyo oraxda iyo wax waliba u taagan iyo dhibaateynta cadawga
مدة اللباد وحمد ودن كدجال وكجرا دجال كنا مرنا وقول سنة سمرنا ولا قول درس سنة أنا وحن أمين سنة أنت أبو بدن شقوين كل وقت طلع جلي إن لقبت ولا قبت ما لب بدن عدو ولا كسارة إن يرى لما نهرسن أنت يرى لما نسكت دومني لو أدي كره دي إلى يرهدو لو نقول سكرا قديد دجالك أما هنجح ما تأمي نجح ما لكن حتى غير سنة ما نقول سنة هرنا عنص عن هدي له وحلا المسلم قد لما وذقين الأمر ورأس كل نوعة اسكو وقتي اسكو جهة محل وفرت سنة كرا إلا هذا عن له هين تلابات أيضا كحوق ذلك أيك على جرب إن استراتيجية لإمادان كل هذا قالن عدوه أنا ما قب عدوه إن جدد كل جسوق وحن قب إن هرا الله دقائق عن قب أيضا كحوق ذلك ماذا حديث سراكيش السنة وحمد حوقا إن عقبها إمانة إسفهم درة إن جرتوا إسفهم درة داس إن الصحة ولا شيرك سراكيش أهنا اللي آمنوا هرا الله دقائق دي لا رالك النقطة وما سنتها